إيران ayaa waxay ku hanjabtay argudasho daran waxaana sheegtay in Mareykanka uu qaadi doono mas'uuliyadda cawaaqibta ka dhalan doonta dilkii mid ka mid ahaa talayaashii sare ee General Qasim Soleiman. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran ayaa xaqiijisay in Soleiman uu hoggaaminayo ciidamada xulka ee Quds lagu dilay duqayn Mareykanka uu ka fuliyay agaarka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad Khamiistii. Ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa ku dhawaaqay in Qasim uu ku shahiiday duqayn uu Mareykanka ka fuliyay ayaa lagu yirbay in sare ay soo saareen hoggaamiyasha sare ee Iran. Ayatullahi Cali ayaa wuxuu ku hanjabay argudasho waxaanu ka dhanaa dambiilayaasha gacmahooda dhiigga ku galay isagoo wacad ku maray shaqadiisa iyo waddadii u marayay aan la horjoogsan doonin. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Tehran ay taageerto dalka Lubnaan ee Xisbillah ayaa maanta ku baaqay in loo argo dilka Qasim Soleiman, in loo fuliyo ciqaab ku habboon dambiilayaasha wax khaarajiyay. Waxay noqon doontaa mas-uuliyiinta dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta ee caalamka, ayuu bayaan u soo saaray. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku xaqiijisay General Qasim Soleiman lagu dilay weerar goor dambe oo Khamiistii ka dhacay dalka Ciraaq.